machadka tababarka maamul wanaagga iyo maaliyadda ee ifin ayaa maanta tababar u soo xiray qaar ka mid a shaqaalaha dowladda oo la barayay hogaaminta hay-adaha dowladda tababarkan oo socday muddo saddex maalin ah ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta howlwadeennada hay-adaha dowladda si loo hormariyo hofnaanta adeega dowladdu u hayso dadweynaha munaasabaddii lagu soo xirayey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka maaliyadda guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir iyo sidoo kale maamulka sare ee machadka in ka badan shan iyo labaatan ruux oo isugu jira shaqaale la taliyyaal iyo madax qeybeedyo ka kala socday qaar ka mida wasaaradaha ayaa ka faaideystay intii uu socday tobabarkan guddoomiyaha machadka maamul wanaagga iyo maaliyadda cumar jaamac axmed ayaa sheegay ujeeddada loo dhisay machadkan inay tahay inuu horumariyo xirfadda howlwadanada dowladdamuga si ay noogala soo qeyb qaataan xafladdan uh, lagu soo xidhayo tababar muddo uga socday shaqaale kala duwan oo dowladdu ay leedahay iyo gobolka banaadir uh, kuwaasoo isugu jira uh, agaasima waaxeedyo uh, howlwadeenno la taliyayaal uh, tababarkuna wuxuu uh, ku saabsanaa hoggaaminta uh, adeeg bulsho oo uh, taya leh waxaana ay ku qaateen sidii go-aan qaadashada sidii loo maamuli lahaa shaqo xafiis iyo duruus kale oo iyagana la xidhiidha maamul wanaagga gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir ciise gure ayaa ku ammaanay machadka maamul wanaagga iyo maaliyadda doorka uu ka qaadanayo horumarka dhismaha dowladnimadarunti waa wax aada loogu farxo in shaqaalaha dowladda qeybeeda kala duwan iyo gobolka banaadirba loo sameeyo capacity building amba si ay u horumariyaan xirfadooda shaqo iyo maamul wanaagga waana u mahad celinaa maamulaha macadka iyo dhammaan intii kasoo shaqaysay tababarkan waana runtii wax loo baahan yahay in mar walbaahi shaqaalaha la tayeeyo shaqadooda maamuleed waana wax uun mar walba aan rajaynaa insha allahu tacaalaa maxadka inuu joogtay doono annagana runtii aadan ugu faraxsan nahay waana bogaadinaynaa insha allahu tacaalaa shaqaaluhu mar walbana waa u baahan yihiin in xirfadooda ay aada sare ugu qaadaan waa hambalyaynaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda cabdikafaar cilmi xange ayaa sheegay in tababarkani uu muhiim u yahay xilligan hay-adaha dowladda si loo horumariyo dowladnimada shaqaalihiinna fadlan wakhti geliya yo mudnaan iyo hortabin siiya inay macadkan yimaadaan oo ka faa-idaystaan fursadda halkan taalla qofka hoggaamiyaha ah ama madax ka ah institution dowli ah waxaa lagu eegi doonaa intee uu shaqaalo soo saaray muxuu ka beddelay shaqada iyo shaqaalaha shaqada iyo shaqaalahana asalku waa shaqaalaha haday noqoto capacity buildingooda see yan xirfadooda loo dhisay haday noqoto habka loo maamulo performancigooda shaqagudashosida loo monitorgar loo maamulo sida loogu diyaariyo xilkaa maanta ay gabadhaasjoogto ama wiilkaas joogo xil ka sareeys bir qamaxadka maamul wanaagga iyo maaliyada ayaa ka mid ah xarumaha loo diyaariyey in kor loogu qaado aqoonta iyo fahamka dowladnimada iyo sidoo kale horumarinta xirfadaha dhinaca maamulka maaliyada soomaaliya waaana itaankatababaka شاهدوا إن سياي شقاليه كفى إذا استيتو بركان زكريا أحمد موسى تفيك الشباب له